media waa ku dhawaa een lacala gabadha waxa ku dhahday iqabo meelan aabahay qaban intee qabaleed naaskan qabalahay waa ma sindaay landeer iqabo meel aabahay qaban intee qabaleed naasaha meel gal ma jirto ma jirto meel gal markaba haya adigana naasaha la meel gal ma jirto halkeena boqortooy media di ay gabar ku dhahdo iqabo meel aabahay qaban